madaxweynayaasha maamulka goboleedada Puntland iyo Jubaland Axmed Maxamed Salaam Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dani iyo Wabdi Ballaaran ay hoggaaminayeen ayaa maanta ka soo degay garoonka diyuuradaha Aden Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyuuradaha Aden Cadde International Airport ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Maxamed Maxamuud Umar Finis xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne iskaga kale yimid 18 degmada gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan ee maanta soo gaartay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ujeedka safarkooda waxa uu yahay in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay ka baaqsadeen shirkii dhuusa mareeb saddex kaas oo lagu ballansanaa inay ka soo qaybgalaan balse ay sadhicin. Mas-uuliyiintan ayaana la filayaa inay kulamo la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Imaanshaha mas-uuliyiinta dowlad goboleedada Puntland iyo Jubaland ee Muqdisho ayaa gabi ahaan saaka waxaa la xiray wadooyinka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taariikhda horey uma dhicin in madaxda dowlad goboleedada dalka loo xiro gudaha caasimadda Soomaaliya, waxaana hakad galay isku socodka dadka gaadiidka. Shacabka ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa arrintaas siyaabo kala duwan u fasirtay. Si kasta ha ahaataba, waxaa laga dhursugi doonaa wadahadalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada Puntland iyo Jubaland waxyaabihii ka soo baxa. Deeq Macalinchino Chekey, Sub TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees